وقالت مجالي دولار قطعه ما كان شرط فكر محكمه قبل كبنادر ايام مانتا waxay u fadhiisatay garmaqalka kiis dil ah oo dhacay 26kii bishii 7aad sanadkan 2022 maalin talaada ah kaas oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir si gaar ah agaarka iskuul goday kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac garmaqalka kiiskan waxaa maanta gudoominayay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir garyaqaan Cabdiqadir Maxamed Xasan iyadoo goob joog ay ka ahaayeen sidoo kale kiiskan dhageysigiisii koobaad ee heladeedee sanaha iyo helada gabdhihi uu dhibka u geystay dadweyne kale eedo ugu heystaa ugu ahaan doonaa saddex jawaabood oo furan waa galay ma gelin doolanka qaba eedeesan Muxdiin Maxamed Axmed ina Batuule Xuseen oo ku eedeesan inuu si bareer ah u dilay marxuumad Ruqiyo Sheekh Axmed Rabbi hawna xariistay dhaawacna uu geystay Xaliima Haaji Axmed Raagi oo marxuumada ilma habreed ay ahaayeen kadib markii ay ku murmeen goob bulaacad ah oo guryaha ay deganaayeen u dhixisay eedeesanaha iyo gabdhaha uu dhibka u geystay kaasoo falka kadib goobta ka baxsaday laamaha amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ka warheelay dhacdadan ayaa kadib howlgal ay sameeyeen waxa u suurta gashay in eedeesanaha oo baxsad ka ahaa laamaha amniga ay gacanta ku soo dhigaan sidaasna kiiskan ugu wareejiyaan waaxda baarista ee booliska Soomaaliya CID dhinacyada kala duwan ee dacwada ayaa maxkamadda hor keenay cadeymo muujinaya sida uu falkan u dhacay iyo waxyaabaha uu ka bilowday kiiskan dilka ka hor baaraha kiiskan ee laanta dambi baarista ee booliska Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyay kiiskan sidoo uu ku soo gaaray iyo cadeymaha ay ahaayeen kiiska wuxuu ka soo bilaabay degmada Kaaraan uu ka soo bilaabay ninkii deesanaha ah wuxuu isku dayay inuu baxsado waa booliska soo qabtay sadigii lagu xiray sadigii marka lagu xiray kadibna sadigii ayaa soo gudbiyay xeelay CID sidaasoo lagu soo gaaray anaga waxaa ii soo baxay inuu eedeysanaha oo galay dambi ah dil iyo dhaawac oo si bareen ah xafiiska xeerlaalinta ayaa goobta maxkamadeenta waxa ay keeneen dhowr marqaati oo sheegaya in eedeysanaha falkaasi uu geystay si ula kac ah waxaa dhahday maxaa meesha baa u qodacan qofkii arko qof jirka isku maraaxda adoo arko meesha aada oo kuma xumaanay naas aasku guriga maxaa uqodaysa markaasuu maxaa ka bedeli kartaa camal indhaha farahana iga gelinaya dhahday muxuu yidhi waa kaa gelinana dayaxa ruuxa ka lacaday dayaxaaska ulaadasaygale asaga ku difadad maxdiinka walaalkiisa ay axdooda ku jiray gacanta balbarkeeda ka qabtay gacanta balbarkeeda dila qabtay waxba mala tuuri karo maxdiina soo wareegtay xiis maxamed axmed oo ah ku-xigeenka xeerliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda hor keentay cadeymo muujinaya kiiskan iyadoo sheegtay in eedeesan muxdiin maxamed axmed uu si bareer ah falkan u geystay in batuule xarquseen afartan jir ah ku dhashay camal deganka xafiiska xeerliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyay qodobada kala afar boqol soddon iyo afar afar boqol iyo afartan islaashoon heerka ciqaabta soomaaliya mudane gudoomiye mudane garsoore maxkamada garsoore yaal maxkamadda sharafta leh eedeysanaha wuxuu dil bareer u geystay marxuumad la oran jiray allah naxariistee ruqiyo sheekh axmed cali sidoo kale wuxuu dhaawac u geystay dhibaanad xaliim xaaji axmed raadi mudane gudoomiye mudane garsoore yaal eedeysanaha wuxuu geystay dil bareer markaa la eego wuxuu geystay dil bareer ah waxaan dhammaan soo dhameystiri doonaa cadeymada uu ku tiirsan yahay qodobka afar boqol soddon iyo afar oo ah dil bareer mudane gudoomiye mudane garsoorayaal taariikh lix iyo labaatankii bishii todobaad laba kun labaatan iyo laba abaara shan saac barqanimo eedeysanaha waxay asiga iyo asagoo joogay gurigiisa siduu u sheegay xaakadiisa marxuumadda dhimatay iyo dhibanada iyo eedeysanayaasha waxay degan yihiin hal degaan marxuumadda dhimatay allah naxariistee iyada oo gurigeeda roobaa da-aya maalintaas iyadoo gurigeeda roobka ka celinayso ayoo dhanxaan iyo ciidna dhigayso ayuu yimid eedeysanaha wuxuu u sheegay wuxuu ka qaaday ciiddii meesha taalay iyo dhagxaanta ay gurigeeda dhigatay sida ay maxkamadda sawirkeeda guriga sawirkiisa usoo gudbin doona ay ka arki doonto ay laheed xaliimo oo ka muuqda dhaawac tiro badan oo sagaal meelood oo tuurayda ka geliyay eedeysanaha taasoo muujinaysa si arxan la-aana inuu dhaawac ay u geystay dhibanad marxuumad ruqiya oo asagana eedeysanaha tuuladayda qaybaha
Abdulqadir Maxamed Muuse oo ah qareenka u doodaya eedeysana Muxdiin Maxamed Axmed ayaa sheegay in eedeysanaha la soo weeraray naftiisana uu difaacanayay markii uu falkan geysanayay. Gabtii asaga loo soo qaatay oo la rabay in lagu dhufto ayaa waxa ay ku dhacday kabkiisa hadda u wato. Kabta hadda u wato haddii maxkamaddu ay naga ogolaato baangadii asaga la rabay in lagu dhufto markii uu jiifay, baangadii lasoo tuuray, kabtii uu isaga dhigay ayaa talo go'an oo hadda u wataa ilaa ay hadda maxkamadda haday naga ogolaato waanu soo gudbin karnaa. Waatan kabta meesha ay ugu dhacday. Marka ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir garyaqaan Cabdiqadir Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda dhowaan kiiskan go'aan ka soo saari doonto. Dhegeysiga maantana intaas uu ku eegyahay. Yunus Duran Cali, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.